gudoomiyaha ayaa mahadsanahay caafimaadka aan waa soo dhaweyn tii wasiirka amniga ee jubbaland cabdirashiid xasan cabdinuur oo si nabadqaba ku yimid maalin dhaweeto dhibaatinkiisa koobaa si hordhacayo lagu talagelin ba yimid cafladaas xafladdan waa mid lagu talagalay ku soo dhaweyntiisii iyo in annaku aan stateka naginahay jubbaland state inaan nahay oo jubbaland aan nahay inaan ku muujino xafladdaas wasiirka amnigana uu yimid asagoo wasiiradii jubbaland oo kale iyo asagoo socdana oo isuga inay noo imaan doonaan dhowaan reer balaxaawo shalay baabintoon ayaa waxaan u baadigoomaynay inaan wasiirka naga helno ayaan baadigoon baadigooba ugu maqnay meeshaan mandheera waxaan ku celinaynay wasiirad jubbaland naga jooga nidi naga jooga waxaan ku maqannahay baadigoobka naga oo ku maqannahay wasiirka amnigaan raadinaynaa heshiis baan galnay heshiiskii asaga ahaa dowladda federaalka waa nooga baxay wasiirkii ilaahay baa gacantooda ka soo bixiyey rabitaankooda ogama soo tegin ogama soo bixin hadda waa nabad qaba waa jooga wasiiradii meeshaan ku xayirnaana waa soo fasaxaynaa waa imaanaya wasiirkiina wuu imaanhaya saacaddaa laga bilaabana jubbaland baa nahay jubbaland state baa nahay hambaliyo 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 wanaagga nagu hogaaminhayay wasiirka ahaa maanta si nabadqaba ayuu ku joogaa kula soo baxay berri ama beri dambena waa sugaynaa soo dhawaada